ايادو مال مين لغا سو قدي محكمة دا قوبل كامرو دي جا اي ديگيسين هسي دعوت كدان وريا عبد مالك موسو عالدو ناسو عفقا هلغلا ديگانا دا سمالي لان ايسا مركانا دنك كلاها اساسي ارو كاكالمي كوان وا ارو دقنقا قيستو سيدا داد كتباليسان يسيدو كلا داد كحينتو دو بوهدو او دعوت حلالن تو كسو وقتي مدباي كسو عنيسي وحانا سير اسمي ساكا لوغدو واقي نتيجة دا كمدن بيستا ايس لدعو داسي احمد دلمر اسماعيل قدوميها محكمة دا قوبل كامرو دي جاه ايه ساكو كدو واقي اسلا نتيجة دا دعو دا وحان ورفيديان كشرحات غارهان اتكسي دعو دا نيسي دو كلا قدو بدا يو اديك سدين تاين ان بدن بوحر ناسي دعو دا نسو قبا قبينو وقت دير بان سيناي الحمد لله مانتان كدو واقي محكمة دا هان محكمة دا قوبل كامرو جاه ارقيسا وحي كوحو كنتي عبد المالك موسو علدان لبس نحرق عقابه دا oga soo baxay markii aanu eegnay gal dacwadeedkiisa cadeymi maxkamadda la hor keenay isla markaana aanu ku qanacnay waxaan ku xukunay laba sano xariiq qaabeeda saddex qodob baa ku eedaysna oo ahayd laba kamid ahaa inuu tago xamar isla markaana taageeray in farmaajo in iyo qodob kale oo farabadan baa ay ku eedaysna marka qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xashideed ku xusan yihiin laba qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 328 qodobka 218 waa lagu waayay laba sano xariiq ciqaabeed lagu xukumay isaguna maxkamadda markii uu ka baxay wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka uu qaadanayo uu dambigaana galay qiraal baan ku ahaa markii dambiga tagay sidoo kale qodobada ay u adeegsadeen TV-ga Somali Cable ayaa gudoomiye Axmed Dalmar Ismaaciil wax ka weyd in labada sano uu iibsan karay in kale xeerka sheegay xariiqiibka wixii hal sano ka badan isla markaana qodobada loo eegaa shuruudo ah wixii hal sano ka badan xariiqiib horta ma leh shuruudaas laakiin kulli ma hal sano xariiqiib markay leedahay shuruudaha loo eega lafteeda dhanka kalena TV-ga caalamiga Somali Cable waxa uu suurta gashay in dhankiisa uu wax ka weydiiyo sida uu arko go'aanka ka soo baxay maxkamadda qareenkii u dooday wariyaha Cabdi Malik Muuse Cabdoon Maxamed Axmed Abakar midna kuma caddaanin maxkamadda horteeda kama caddaanin waxaanu difaacayga keenay inuu yahay nin samafala ah waxaanu keenay heeso iyo ammaan uu u jeediyay waddanka Soomaaliland oo marka af carabiga warka la saaray la soo daayo oo adduunka oo dhan laga sii daayay iyo inuu samafalay yahay oo dad badan u samafalay waxa kaliya maxkamadda ka hor cadaadeen waxay noqdeen inuu taageeray farmaajo oo kaliya taageeradaas madaxtooyadu way taageertay oo afayeenka madaxtooyada ayaa taageeray madaxweynenimada taageerada farmaajo iyadana oo aan soo bandhignay markii aanu difaacayga keenay waan soo bandhignay marka ma aanan arkayn wax dambi oo meesha ka dhacay inuu wakiilkaygu sameeyay sidaa darteed aad baan uga xunaynaa ula cambaaraynaa xukunka labada sano ee ku dhacay wakiilkayaga ee lagaga xukumay qodobada 212 iyo 328 xeerka ciqaabta guud ambiil la dacwada xukunka waanu ka qaadanay waxaa sidoo kale intii dacwadani socotay dhageysanayay marka laga yimaado ehelkiisa iyo sidoo kale saxafiyiinta hay-adaha u dhaqdhaqaaqay dhanka xuquuqal aadamaha axmed xuquuq waa mid ka mid a dadkii goobjoog u ahaa isla dacwadan waxaanu iga waramay dareenahaan sida ay ula muuqato doon waa nin ku caanbaxay sabafalka iyo gargaarka dadka jilcisan ama u hadla dadka aan codkooda maqla maqal the voice of the voiceless buu ahaa marka arrintaa ku dhacday aad iyo aad baan ugu xunnahay aad iyo aad baan ugu xunnahay wax kale oon hadda ilaahda anigu garan maayo waayo dee go'aankii wuu dhacay waxaanan leenahay waan ka xunnay laba sannadoodna waa waqti aad iyo aad u badan marka insha allahu tacaala ilaahay baa farashka la fuli doona waddan ku furnay wariye cabdi maalik muuse cabdoon ayaa si weyn looga wada dhul sugayay go'aanka kama dambaystay ka soo baxa oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv-ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa